ururka Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa dhawaan waxa ay soo rideen diyaarad aan duuliye lahayn oo uu leeyahay Mareykanka habeennimadii Arbacada. Wararkani waxa uu imanayaa toddobaad kadib markii ururka hubeysan ee Xuutiyiinta dalka Yemen ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Israa'iil taasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo dagaalweyne ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Talaabadan ay qaadeen kooxda xiriirka la leh Iran oo maamusha dhulka ugu badan ee dalka Yemen ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli Israa'iil ay wado duqeymaha iyo duulaanka dhinaca bariga ee ka dhanka marinka Gaza. Israa'iil waxa toddobaadyadii la soo dhaafay ay ku dileen halkaasi in ka badan 10,500 oo dad Falastiiniyiin oo rayida kala badhnaya caruur yihiin. Kooxda ka dhisan dalka Yemen ayaa waxa ay 3 jeer weeraro ku qaadeen Israa'iil tan iyo wixii ka dambeeyay 7 bisha Oktoobar kadib markii Xamaas ay weerar ku dishay 1,400 oo Israa'iiliyiin ah. Tabinteena xilliga kan waxaynu ku eegi doonaa falanqaynta dhowr qodob oo ay ka mid yihiin maxaa dhacay ilaa iyo hadda dagaalka Xuutiyiintu ma u muuqdaa furin kale oo Israa'iil ku furan si la mid ah Xisbullah. Iran door intee leeg ayay arrintani ku leedahay maxay yihiin caqabadaha Xuutiyiinta ka hortaagan dagaal ka dhan ah Israa'iil. Tel Aviv sidee ayay tallaabadani u aragtaa? aan ku bilownay Yaxya Sariic oo ah afayeenka dagaalyahanada Xuutiyiinta ayaa waxa uu ku dhawaaqay 31 bisha Oktoobar in ururkoodu ah howlgallo tiro badan oo loo adeegsaday gantaalaha balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen Israa'iil. waxa uu intaasi raaciyay in weeraradu ay socon doonaan ilaa iyo inta Israa'iil ay joojinayso uu yiri duulaanka ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Tel Aviv waxa ay mar sii horeysay sheegtay in ay burburiyeen diyaarad aan duuliye lahayn oo dul maraysay biyaha badda Cas. waa markii ugu horeysay ee hadalkani uu ka soo yeedho tan iyo markii uu qarxay dagaalka Xamaas iyo Israa'iil u dhaxeeya. waxaana ciidanka Israa'iil ay sheegeen in heegan buuxa la geliyay nidaamka difaacyada ee ka hortaga gantaalaha ka hor inta aanay dhulka soo gaadhin. 27 bisha Oktoobar diyaarada aan duuliye lahayn ayaa waxa ay weerar ka geysteen 2 magaalo oo ku yaala xeebaha badda Cas ee dalka Masar kuwaasi oo u dhow xadka Israa'iil. Tel Aviv waxay xilligaasi sheegtay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen Xuutiyiinta oo ay sheegtay in laga soo riday diyaarad aan duuliye lahayn iyo gantaalo ku wajahnaa dhinaca Israa'iil. Militariga Mareykanka ayaa dabayaaqadii bishii Oktoobar waxa ay sheegeen in maraakiib dagaal oo ciidamada badda ah ay ku sugan yihiin waqooyiga biyaha badda Cas kuwaasi oo ay sheegeen inay ka hortageen gantaalo ay Xuutiyiintu soo tuureen oo dhinaca Israa'iil ku socday. tani ma u muuqataa furin kale oo xilligan Israa'iil ku furan. xilli Israa'iil ay wado duqeymaha iyo duulaanka ka dhanka ah marinka Gaza waxa soo ifbaxaya cabsida laga qabo dagaalkani in uu ku baaho gobolka Bariga Dhexe. Iran waxa ay dhowr goor ka digtay in saaxadda dagaalku ay yeelan karto furimo badan oo dagaal kuwaasi oo qayb ka noqon karaan kooxaha ay ugu yeedhay seefaha iska caabinta. waa shabakado dhowr ah oo Iran ay taageero siiso. Tehran waxa ay taageertaa Xuutiyiinta dalka Yemen, kooxaha Shiicada ah ee hubeysan ee dalka Ciraaq, dowladda Bashar al-Assad ee Suuriya, Xisbullada dalka Lubnaan iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo Falastiiniyiin iska caabin ah oo ku jiro dhaqdhaqaaqa Xamaas. laakiin digniin iyo hanjabaado ay hawada u marisay Israa'iil ka sakow Tehran qayb kama noqonin dagaalka Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta oo sidoo kale loo yaqaano Ansaarullah ayaa tan iyo dabayaaqadii 2014 waxa ay ka talinayeen qaybaha ugu badan dalka Yemen oo ay ku jirto caasimadda waddankaasi ee Sanca. 9 sano ee la soo dhaafay kooxahani ayaa waxa ay dagaal kala soo horjeedeen dowladda dalka Yemen ee uu caalamku aqoonsan yahay taasi oo taageero weyn ka helaysa isbahaysiga militari ee Sacuudigu horboodayo. dagaalka ka socda dalka Yemen ayaa si weyn waxa uu hoos ugu dhacay bilihii la soo dhaafay iyada oo Xuutiyiinta iyo Riyaad ay bilaabeen wada hadallo nabadeed kadib markii Iran iyo Sacuudigu ay dib u soo celiyeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed horaantii sanadkan. ku dhawaaqista dagaal ka dhan ah Israa'iil ee Xuutiyiinta ayaa Tel Aviv waxay uga dhigan tahay walaac kale oo la mid ah midka ay ka qabto ururka Xisbullah oo iyaguna dhawaan hogaamiyahoodu uu sheegay in si buuxda ay dagaalka ugu beereen. inkasta oo marka laga soo tago gantaalo ay u tuureen dhinaca Israa'iil aanay jirin qayb rasmi ah oo dagaalka kan ay ka qaateen. Xuutiyiintu si buuxda dagaalkan ma u geli karaan. ururka hubeysan ee Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa muddooyinkii la soo dhaafay waxay sheegteen guulo waaweyn oo militari. isla markaana waxa ay sameeyeen dhoolatus dabayaaqadii bisha Sebtembar iyaga oo soo bandhigay muuqaallo ay ridayaan ama hawada ay u ganayaan gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn. ma caddayn dhammaan gantaalaha la sii daayay ay yihiin kuwo cusub iyo in kale, laakiin muuqaalku waxa uu muujinayaa in Xuutiyiintu ay adeegsanayaan noocyo ka mid ah gantaalada ridada dhexe ee balastiga ee Salfaqaar loo yaqaano. waxa sidoo kale ay tijaabadoodan ku soo bandhigeen gantaalaha Qudus Cruise Missiles iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Samad la yiraahdo.
naqshadahoodu dhammaantood waxa ay la mid yihiin kuwa lagu farsameeyay dalka Iran inkasta oo magacyadoodu ay kala duwan yihiin ma jiraan xog rasmi ah oo laga hayo ilaa iyo inta ay gaarsiisnaan karaan masaafo ahaan gantaalada Xuutiyiintu ay tijaabiyeen balse wararka la helayo waxa ay sheegayaan in qaarkood ay gaari karaan Israa'iil waxa la rumaysan yahay in Xuutiyiintu ay haystaan gantaalka la yiraahdo Duufaan oo noociisu yahay kuwa ridada dheer reer galbeedku waxa ay rumaysan yihiin in Xuutiyiintu sidoo kale ay haystaan diyaarado dagaal oo aan duuliye lahayn gaar ahaan mid la yiraahdo Shahiid 136 oo Iran lagu farsameeyo taasi oo Washington ay aaminsan tahay in Ruushku uu adeegsaday dagaalka ka socda dalka Ukraine militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in toddobaadkii la soo dhaafay maraakiib dagaal ay geeyeen badda cas si ay u xoojiyaan maraakiibta dagaal ee Mareykanka oo biyaha gobolka ku sugan bataliye ka tirsan hay'adaha amniga Israa'iil ayaa waxa uu warfidiyeenka u sheegay in weerarada Xuutiyiintu ay ahaayeen kuwa aan loo dul qaadan karin toddobaadyadii la soo dhaafay balse waxa uu diiday in tafaasiil dheeraad ah uu ka bixiyo sida dhabta ah ee u ekaan karto jawaab laga helo Israa'iil sida muuqata in Tel Aviv ay geliso feejignaan dheeraad ah xeebaha dhinaca koonfureed iyo gelitaanka doomaha gantaalada xambaara waxa ay muujinayaan walaaca Israa'iil ay ka qabto suurtagalnimada weerarada Xuutiyiintu ay ku qaadaan maraakiibteeda maraya biyaha badda cas ugu dambeyntiina maxay yihiin caqabadaha Xuutiyiinta ka hortaagan dagaal ka dhan ah Israa'iil oo ay galaan inkasta oo awood ahaan Xuutiyiinta reer Yemen ay leeyihiin awood militari oo ay ku jiraan haysashada gantaalaha lidka maraakiibta oo walaa xoogan Tel Aviv ay ka qabto haddana sida muuqata Xuutiyiintu wali qayb buuxda kama ay noqonin dagaalka ka dhanka ah Israa'iil falanqeeyaashu waxa ay qabaan in caqabadaha haysta kooxdani ay qayb ka yihiin masaafada ay isu jiraan Israa'iil iyo Yemen oo aad u kala durugsan waa masaafo ka badan 2000 oo kiiloomitir waxaa loo arkaa haddii colaadani ay ku baahdo gobolka oo ay si rasmi ah ugu biiraan ururada Xisbullah iyo kooxaha kale ee Iran ay taageerto in waxa ugu badan ee Xuutiyiintu ay ka geysan karaan dagaalkaasi uu noqon karo gantaalo ay u tuuraan dhinaca Israa'iil iyo weerarada diyaaradaha aan cidi wadin